daroogada dadka gadaya waxaa la yiri reerkaaga waxa yaala reer walaalka yaala anigu waxaan sheeganayaa nabadoon wiilaan waalid u ahay baa isoo wacay oo dadka dalcadan wax ku gadaya kamid ah oo dad iigu dhow wuxuu yiri gabar baan rabaa inaan mehersado inaad ii doontaan rabaa waana ogahay xaalkiisa hagay ku joogtaa haddayba ila joogtaa hawrado baalka kabarka dhex fadhiyo waa gartay reer keeri ma u sheegi karaa haan yiri xashiishow gadaahe gabartaan wiilkaan ma siinaysiin ma dhihi karaa mayo yiri badda u wadaan haddaad rabto dadka siri maaye haddana way maqlayaan dhagiisa ugu maqlaa dadna igama xigo xaqeeqa wallaahi oo bilaahi tallaahi wuxuu yiri gabaraan la heshiiyey kabarkay dhex fadhidaa adiga waalidkeeya nabadoonka ii doono waxba kama qabeen ma dhihi karaan haddaan u tago cidda xashiishow gadaahe gabartiina ma siinaysiin mayo yiri maasha saasuu ka dambaysay dadkuna way la qabaa kaligay maaha waxa deegaankan degan يعني أرنتها وين قبل أنا أرنتها سايقول لعضي استقول هذا وين بقليا وحنا وقبتي مالنتي هل كان لا يمضي يعني وحلا قبكرن أنا وقبكرن معها وأنا عرورتني وحكوبا بقى يا ماشي تدعيرك كي مضى معها قبل هذا دتك صوت دون معها وح ماشي اللقايو دتك الديجان كنا أنا قدت كنيا أيا نبكو ماشي كوهايستا وركروني midka yani cudurka ah oo dadka dilaya mid ka daran oo caruurta dhanoo soo baxaysa qurjub ka dhigaya oo awsan dad soo baxayn yani dhibaatadaas meesha taala marka waxaan u mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka wasiirka amniga taliyaasha saldhigyada gudoomiyaha degmooyinka iyo inta nala maamushay oo arrintaa noo qabatay waan u mahadcelinaynaa waxaana la yidhi hadda ka hor ayaa lo sac waraaba ka dilay waa laga bireeyay nimaa hilibka wax ka cunay aan looda wax ku lahayn laakiin dariska ka warramaa la yidhi wuxuu riyaal dhurwaygin loo dilow dhurow waxa dhimanan looda kalena wax looga dilba hilibka ku macaaday annaga waxaan rabnaa waxaa dhimanna inay noo qabtaan iyagaa amniya wax qaban kara yacni dad shibila waxba qaban karayo laakiin wuxuu raalli ka yahay inta badan xumaantii meeshaan tiilay يعني waxay ka qabtaan aad uga mahad caleynaa dadka ka maqan hadda galabtoo la raba inay yimaadiin ama nabadoon ha ahaadaano ama ganacsato ha ahaadaano iyagana waan cudur daaraynaa waa la isu iman doonaa balaayo kasta in laga hortagay rabtaa dad bilaabo waa la bilaabay galabtana muxaadaradu waa bilow marka dhalinyaradaas yar yar haddii yacni kulligoor ay eber soo baxaan geed caleen ka dhacday dadka waaweyn anu kamid ahay meesha waa ka baxayaanay haddaba dalka haddii ilaahay adduunku taagan yahay yaa udada dadku hadday sun wada cabaan oy baaba noqdaan yaa udada dalka mayri carbeedka dad u naqanay wax ay ka duwan yihiin lama arko dad darooga isticmaalay oo calaq cabaya oo xashiish cabaya oo yacni taambuug cunaya oo balaaya ku dhacdo isduraaya qurjumadow waxaad arkaysid boqolkii qofood toban hadday ka baxdo 90 kala baaba ay naqayaan tobankaas ay la joogayaan ma erigay la hadlayaan ma looday la hadlayaan ma gelay la macaamilayaan ilaa inta kale qalbiga ka gubtay wax la macaamilaan male dhibaatadaas in laga hortago ayaan isku guubaabinaynaa warkayguna waa war yani iska taag war wanaagsan wadaadka meeshaan ka baxay baa sheegay Sheekh Yuusuf Rume ayaa sheegay dadkuna waxa la rabaa inay wax maqlaan saasa loo baahay marka aad u mahadsantihiin mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo bil ah inoogu shub marka la dhamays waa maxay dhamays dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn ma heli karaa mid gashubo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar gees